حدثها سواح وهي واحد شرا وهي متكم إذا كوحانا بديت كا يكسوغان لقانك وحوهي شعيل أياك أيز سوديري كعان تانونا كوحينا وكتر سيها كوحدة وحوهي داعش بوكتر سيها وحوهي وانا وحوهي سجبان عبدين هي إنو كتر سيها مجي عيسى وحا ليرا هذا عبد الله محمد سعيد با ليرا هذا وحوهي كعان تانونا كوحينا mana ay beeni karto oo nay beeni karto ma isnaaha wuxu ka soo jeedaa bay meesha loo konfur ma hayta marka sababta uu isu soo dhiibay wallahi de wax way xaaladaha uu isu soo dhiibay waxa weeyo aan xaalada jira oo de kulli deegaanka iyo nimaan dalka u dhalan oo de deegaanada qararka iska wareegaya dan uu buu isu soo dhiibay waxa ku kalifay wax weeyo in isu soo dhiibo uu qaba ana wax wareysi oo hadheer faahfaahsan waan ka haynaa ma jiro diba insha Allah rabnaa inaan idin ka soo sheegno kuwa deeqarka la mid ah oo sidaas oo kale meelaha ku dhumaalaysanayna waxaan u sheegaynaa oo ugu baaqaynaa in sidaas oo kale si soo diiban oo waxa weeye amniga si soo diiban sidoo kale si soo diibay una soo galaanin goormeed marka xilliga uu soo diibay ee u idin waxa uu is soo diibay 4 bisha xaaladiisa caafimaad sidee tahay kulli de wax weeye xaaladiisu caadi weeye aad iyo aad wax weeye sareysa nin de iska jiraban oo iska diiqsan oo wax weeye waahi iyo adeele xaalade iyo iska burbursan muuqdo buu ahaa laakiin hadda wax weeye uu fiican yahay aad buu wanaagsan yahay si joogsi wanaagsan waa loo dhaqmay daawana waa siinay gacantaana ku hayna maxaa idin qorsheysan marka in wax weeye waxa noo qorsheysan inaan wax weeye sharciga ugu gudbino wax weeye wixii waxa weeye sharciga in la horgeeyo baa noo qorsheysan inta ka warqabtid tiro intee le'eg oo daacish ah ayaa ku sugan deegaanka hadda joogtid deegaanka aan joogo waxa weeye meel jirta ilaa 40 ilaa 30 kilomitir ayay waxa weeye buuraheeday ku dhuumaalaysanayaan wax aad u tayo badanna ma aysan ahaa ciidan kolleyda ilaa 160 oo cod waa lagu sheegaa laakiin waa waxaan kolley iskaga filanahay oo jecelahay inaan si dhaqsale isu soo astiro wixii diyaar u ah oo waxa weeye nabadgelyo bay isu soo dhiibayaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa inay isu soo dhiibaan oo waxa weeye isu soo dhiibaan amniga buurahan ay xaqdarada iyo dulmiga ay ugu dhuubaalaysanayaan ay iskaga soo baxaanin maadaama oo deegaanka idinku aad gacanta ku haysaan halkee baa sahayda iyo saadku u soo maraa kooxdan buuraha ku jirta wallaahi waxa weeye hadda ma cadayn karo halkaasi waxa weeye waxa soo maraanin oo waxa weeye warbixin adkaama siin karo waxa weeye kulleyse meel kastaba waxa u soo mareene waxay la tahay wixii ummadaas waxa weeye meelahay waxa soo maraanin meelahan haddeer waxa weeye oran karo halkaasi waxa soo maraanin ma jirto muddooyinka u dambeeyay ma jira waxa iska horimaad militariya oo idin dhex maray may jiraan dagaaladii hore waa hore u hayseen maaha wax iska dhuumaalaysa wax taagsoos oo aan hadda la kulanay may jiraan wax cabsi ah oo ay deegaanka ku hayaan ama khalkhalgelin nabadgelyada ma jirtaa way ku hayaan khalkhalgelin way ku hayaan dadkaasay boobaaniin oo xoolahooda iyo hantidooda iyo haddii alleyda geedareeyahay dhibaatooyinka ay dalka ka geysanayaan aad iyo aad bay waxa weeye baad uga warhaysaaniin waxa weeye dhibaatooyin badan bay ku hayaan waxa ay ku hayaan xoolaha dadkaasay ka hoosaan dadka raashinka loo geeyo way ka boobaan haddii alleedankeeda leeyahay dhalinyarada iyo bulshada iyo dumarkii iyo dadkii inay u hanjabaaniin oo haddii alleedankeeda leeyahay ay cabsigelin ay wax kaga qaataaniin ay waxa weeye bay ku hayaaniin dhibaatooyin aada u fara badan bay ku hayaan.